waxaan doonayaa inaan beeniyo arrintaas ashuur la kordhiyay inaanay jirin horta marka hore inaan beeniyo ayaan doonayaa dadka soomaaliyeed ogaadaan cashuuro la qaadana ma jiraan wax la kordhiyayna ma jiraan dadkoo dan marka horeba cashuur wax maaha la kordhiyay cashuur haddii la yska bixinayo dalkani sidan ma ahaadeen saa nin badan u sheegayna dadii oo soomaaliyeed dadkoo hadaanay cashuurta bixin dowlad ma jirayso waddanna ma jirayo waddanku wuxuu ku shaqeeyaa waxa weeye qaadhaanka dadku bixiyaan malaa qaadhaan baaba ka roon inaan cashuurta wada nacay inaan qaadhaan idhaaba ka roon malaa taas ayaa inoo fiican qaadhaanka haddii la bixin waayo qofkii la aasi maayo soo maa magtii layska bixin maayo soo maa taasoo la casriyeeyeyba cashuur loo bixiyay oo la doonayo in dalka lagu dhiso waxaan idinka warramayaa cashuurta keliya ee macno leh ee la bixiyaa maanta waa cashuurta customska la yidhaahdo ee kasoo gasha dekedda ya iyo xerada diyaaradda wax kale oo la bixiyo wax yar baa ka jira gawaarida wax yaroo laga qaado wax yaroo aqalada laga qaado mid wale meel ka daloolo furtan ii sheegayaanu mid wale meel buu ka daloola meelihii daloolay awdkiisii baan ku jirnaa iyo xidhiddiisii baan ku jirnaa ya annagoo taa ku jirra waxaa loo baahan yahay cashuuraha intooda badani waa cashuurta laydha gadista waxa la kala iibsanayo ayaa wax laga qaada ya soomaaliya dadka waaweyn waa ogyihiin dadka dibadda ka yimina waa ogyihiin adduunka koob shaa haddaad iibsato waxa yar baa la socda wax yar baa la socda labada doolar waxaa laga qaadi senti baa laga qaadi sentigaasoo malaayiin koob ah ayaa cashuur noqonaya malaayiin senti bay noqon dabeetana marka laysku geeyo ee magaalaba magaalo loo geeya lacag bay noqon taasaa jidadka lagu dhisaa annagu waxaan damcanay markaa in aan bilowno cashuurtii gadista oo xaq loogu leeyahay dadka soomaaliyeed ee baayac mushtariga xaq loogu leeyahay wax la kordhiyana maaha waxaan laga qaadinba weeye bal ninka cashuur gadis laga qaadow oo anta customka hayna soo fadhiisa halkaasoo sheeg ma jirto cid laga qaada markaa horta arrinta waxbaa la kordhiyey ha la joojiyo yaa waa warxuma tashiil wax wanaagsanna ma aha marka taasi taa weeyaan ta labaad cashuurta gadidu waxay ku waajibtaa wixii la gadayo dhan huteeladii baan tagnay nimayoo shaaha la gadaya wax yar noo saara baan idhi nimayoo sariirahaad gadaysaan wax noo saara baan idhi waxaad soo iibsanaysaan wax yar noo saara baan idhi waxa iyagu ma bixinayaane waa wax ninka sariirta ku seexanaya bixinayo labaatan doolar hadduu bixiyo oo uu doolar noo saaro dadka soomaaliyeed way noolanayan waanay soo noqonayaan yaa afartankii kambaniya ugu horreeya soomaaliyeed khayrallaasiya way ogolaadeen dadka ka weeye markaa inay markay xabadkooka kula iibinayaan inay senti saaraan ee mudaharaadka samaynaya inay dalka u turaan weeyaan dalkan inay u turaan ayaa loo baahan yahay waxaan idinka warramayaa adduunyada keligeen ma noolini adduunyo kalaa nool waddana kalaa nool laba boqol oo dowladood baynu ka mid nahay mid ka nahay xabad wax sideenna u dhaqmaa adduunka ma jiro yaa oo yidhaahda anigu unbaa jeebkayga wax urursanaya oo cidna waxba ma siinayo ta markaa dowladaha kaliya dalalka kale aan ku biirno meesha iibinno ama xaraashno ama kirayno waddankan haddaan cashuura la bixinayn marka cashuurta gadista la yidhaha ama sales tax waddanka inagu xiga kenya boqolkiiba waa 16 waxaad iibinaysaa boqolkiiba 16 baa saarano bal hadda markaad nairobi tagto shaaha baad cabtay bahalka warqadare lagu keenay eg sales tax 16% baa ku qoran intaasaa dowladda meel loo dhigaya annagu waxaan wax yar ka doonaynaa waxyaalaha weeye dalka ku-xiga ee jaarkeenna ken la yidhaha uganda boqolkiiba waa 18 innaga qaanuunkeennu waa 15% labadaba wuu ka hooseeyaa laakiin waxaa maba weydiinaynaba ninka sentina sii waa miyuu 15% ku siinaya kuma siinayo markaa dalkan allah u maqan dalkan allah u maqan waxaan damacnay annagu alaabta la soo dejinayo ee shaadharka iyo isbageetiga waxaan ujeedaa baastada iyo bariiska iyo dharku ku jiro ee hadhow bakaaraha la geyn doono ee la iibin doono intaanu annagu bakaaraha iyo suuqa iman lahayn
inaan halkaa kaga qaadno ayaan damcanay weliba waa ka qaadno shan iyo toban baad sheegaysa wax aad uga yar santi baan idinka qaaday santi business peopleka waan la shiray laba jeer arrintaa waan kala hadalay haatanna waxaa la leeyahay markii shalay aan idhi arrintan aan bilowno oo wax yar ah soomaaliya wax yara waxaa suuqa la soo gelinayaa wasaaraddii maaliyaddu cashuuro ayay kordhisay waxaan idiin sheegayaa wax ka jiraa ma jiraan wax la kordhinay ma jiraan inaan cashuur bixinay inaanan bixina waa iskaga imanaynaa arrinta iyada ah ee dekedeka taagan waan joojinay habkeedii horey ku socon laakiin kusii socon kari mayso ama dalka waynu xidhi ama waxbaynu iska soo ururin cid walba waxbaa laga qaadi haddaan laga qaadayn de waxay noo dambeeya waa garanaysaa ballan waxa noo ah markaa dii ilaahay yidhaahdo weyka soo socda toddobaadka soo socda yaa dadka business peopleka ka shaqeeya bacmushtariga haddii ilaahay yidhaha waa ballansannahay salaasada soo socotaan ballansannahay waa iskara fadhiisana wada fadhiisanaynaayo bal hadda dalkan waxay ugu jahaynayaan ila waa dalkoodii ayaan ka wada hadli doonaa intaasaan doonayay idiin sheego cashuur la kordhiyay ma jirto mana jiri doonto wixii jiray baan doonayna wax yar laga bixiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu